runtii sharaf ay ii tahay inaan mar saddexaad aan u soo istaagno soo dhoweynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed iyo wafdigii ballaarnaa oo la jiray booqashadii qiimaha badnayd ee safarkiisi ugu horreysay ahaa ee uu nagu soo booqday dowlad goboleedka koonfur galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeelgaarka ahayd. sharaf ay ii tahay. Marka ugu horreyso waxaan rabaa inaan idhaaho madaxweyne soo dhowow, adigii wafdigaada mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay booqashadan taariikhiga ah ee aadna soo booqatay. Aad baan ugu faraxsannahay, raallina uga nahay. Aniga oo ku hadlayo magaca iyo dowladda iyo shacabka reer koonfur galbeedba, waxaan farxad weyn iyo sharafka noo ah imaatinka adiga iyo wafuuddaadaba aan noo timaadeen. waxayna noqonaysaa sidaa hadda looga sheekeynayay 2012-kii ayaa berrina looga sheekeyn doonaa taariikhday geli doontaa madaxweynihii markii la doortay, markii ugu horreysay uu booqashada naga bilaabay. sharaf ay noo tahay. intaas kadib, mudane madaxweyne, saa la socoto dowlad goboleedka koonfur galbeed waa 3 gobol oo istaraatiijig ah. waa Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. 3 gobol kadib, baaxadda dhulka iyo ballaarnaantiisa dowladihii annaga naga horreeyay waxay isuubiyeen 18 degmo, iyada oo aan aaminsanahay dadka iyo populationka iyo inta ay isu jiraan iyo dhulka ballaarnaantiisa inay ahayd 30 degmo inay astaash. waxaad arkaysaa 200 iyo ka badan oo kilomitir oo dhagaxi loo tuuro uusan dhulka ku dhacaynin oo qof bini aadana uu ku dhacayo oo hal 2 degmo u dhaxaysa bas yaa jirta. waxaa jirta meel 300 kilomitir isu jirta oo aan degmo dhan balahayn, meel 120 kilomitir jirto. marka sidaasay tahay. markii dowladihii horreeyay waxay ahayd 18 degmo. 18-kii degmo, 4-10 degmo ka mid ah waa xor, waxaa gacanta ku haayo dowlad goboleedka koonfur galbeed. 4 ka mid ahna waxay gacantooda ku jirtaa cadowga Shabaab, 2 Shabeellada Hoose ah iyo 2 Bakool ah, Rabdhowre iyo Tiyaglow. waa Bakool, Sablaale iyo Kurtuwaareyna waa Shabeellada Hoose. 4-taas degmaa maqan. inta kale waxay ku jirtaa gacanta dowladda koonfur galbeed, waxaa ka shaqeeya maamulka koonfur galbeed, waxaa u dhisan maamul, waxay leedahay golihii deegaanka, kuwa aan lahayn hadda loo suubinayaa, waxaa jooga ciidamadii dowladda, waxaa ka shaqeeya sistemkii. dhibaatada ugu weyn oo haysata waxaa weeye magaalo maanta uu baabuur galayo waa 1 iyo 2 waaye. waa mid dadka jidkan dheer degan degmooyinka koonfur galbeed oo jidkan xamar ka soo baxo bay dhaba taga degan, oo iyagana ay maraan dad ganacsata ah oo ka madax bannaan. inta kale magaalo baabuur geli kara male, magaalada ugu yar 12 sano 11 sano yay go'doonta. magaalooyinka gobolka Bakool oo dhan xudur yaa ugu dambeysay muddo 1 sano ah hadda kuxay gashay inuusan baabuurba gelinbo. awalkii hore si kasta iyo daruufo ay ku yimaadaanba waa imaan jireen. sidaasoo kale magaalooyin kale oo saasoo kale aha jiro xor ah, laakiin baabuur aan gelin. dadkaas waxay ku nool yihiin nolosha bini aadanka, nolosha ugu adag. gaari dameer yaa wax lagu qaadayaa, haddii la qabto dameerka iyo gaarigaba waa la gubaa. si naxariis daraa ninkii watay hadduu fakada nasiib uu leeyahay, haddii kalena waa lagu daraa. mudane madaxweyne, duruuftaas guud waa waxay Soomaaliya oo dhan qabto, laakiin annaga shaqsiyan taasaa gaar noo ah. waxaana aada u danaynaynaa oo aan adduunyada iyo dowladda federaalka iyo cid kastoo hay-adaha amniga ka shaqeyso aan ka codsanaynaa, mid guntan baa loo gargaaraa baa la yidhi.
dadaal badan oo abaabul ciidan iyo wacyi gelin ah waa sameeyay waxaan u baahanahay taageero caalami ah iyo taageerada dawladda federaalka inaan helno si dadkan ay uga baxaan dhibaatadan muddada dheer saameysay waxaa laga yaabaa wiilkii ku dhashay waajib oo 12 sano go-doon ahayd oo aan arkin baabuur socdo haddii 3 sano uu kusii jiro 15 sano gaaraya qaangaar wuxuuba aaminayaa weligeed inuusan meeshan baabuur imaan yuu aamina oo jidba inuu lahaan jirin uu aamina in looga sheekeeyo moogii si marka dowladtaas looga baxo waxa ugu horreeya oo aan codsanayno waxaa waaye in nagala kaalmeeyo nagula garab istaago nagalala shaqeeyo amniga sidii lagu soo celin lahaa shabaabna dalka looga xorayn lahaa dadkan iyo jidadkoodana la isugu furi lahaa daruufahan adag oo macaluusha iyo abaarta iyo barako ah waxa keenay oo ugu horreeya ayagaa koobka ilaahay baa keenay laakiin waxaan aaminsannahay dadkaas dad nool oo beerahooda tacbado oo haddii sanadkan abaar uu noqdo sanadkii horetii ay tacbadaan u baxsaday ahaan jireen sanad iyo lababa dad samri karay ahaayeen tacabkooda ku filnaa waxay awoodi waayeen oo loo diiday inay beerihii tabcadaan sababtoo ah tacabkiibaa waxaa la yidhi markaa tacbaysid waa inaad lacag bixisaa markaa falaysid waa inaad lacag bixisaa markaa goynaysidna waa inaad nus lagaa qaadaa qofkii marka wuxuu ku dhimanayo uu tacbaayaba maleh waxyaalaha keenay barako aan tirada badan taas waa abaarta iyo cunyarada iyo biyola-aanta qof kasta isagoo meeshiisa joog yaa loogu gurman lahaa waxa maanta intay soo baxeen dadkay usoo qaxeen baydhabo waxaa lagu qiyaasay hay-adaha UN-ka tirakoob ay suubiyeen 700,000 oo qof oo i d p-sa degan kaamanka meel kastay degayeen waxa keenay dadkaas waxaa waaye dowlad baa leeyahay haddii deegaanadii ay kasoo qaxeen oo noo sheegayeen maanta iyo kuwii kaleoo meelihii ka fogaa ka yimid haddii daruuftaas ay qaban lahayd waxaan awoodi lahayn hadday biyola-aan yihiin biyo meesha ay yaallaan intaan booyad ku qaadno inaan u geyno waa loo diiday in loo gurmaday hadday baahi jirta in xoolo loo qaado raashin wixii la aruurin karo dadka ay isu dari karaan loo gurmado loo geeyaa la awoodi karay wixii kaalmo ah gurgooda deegaankooda lagu kaalmay ama hayad sabafalah ka timaado ama dadka soomaaliyeed ha ka yimaadeen yaa la awoodi karay wixii laga awoodi waayo oo dadkaas wax laga gaarsiin waayo waa saas waay waxa maanta baydhabo la isugu keenayna la isugu yimidna meeshan nabadda ah unbaa kulli loogada dugaalaya sidaas darteeda maanta baahida aan qabno 1, 2, 3 waa amni waaye dadkan oo guryahooda ku noqdo jidadkooda loo furo magaalooyinkooda isu maro intaas waay baahida aan qabno qof bini aadana wuxuu bixiyey qof bini aadana kuma baahi baxo dadka maanta aan sheegayno 700,000 ah hay-ad iyo dowlad iyo cid kastoo wax siiso waa waxay maalin iyo laba karsadaan wax micno ah iyo mustaqbal ahay usuubinaysa male waa un emergency waaye dadkan dhiig joojina la yidhahaa laakiin dadkii waxay u baahan yihiin mustaqbal haddii ay magaaladii degayaan waxay u baahan yihiin in la deegaameeyo la dejiyo ay helaan nolol iyo shaqo abuur iyo mustaqbal iyo ilmihi iskool iyo qofkan bini aadanka meeluu aaday inuu helo intaasna waxaa laga sugaayay dowladnimada waaye dowladda nidaamka federaalka ah waa dabaq waayo waa isii saaray hoosuu kasoo bilaabanayaa ilaa iyo meesha ugu sarreysu tegaya middaas ayada aan rabnaa marka hadduu ilaahay yidhaaho wixii dadaalahoo la suubin karo in la suubiyo dadka soomaaliyeed oo dhan oo dhibaatadaas qabana loo gurmado gaas ahaan dadka reer koonfur galbeed oo suldaanku intuu ka sheegayo ugu horreeya dadka mas-uuliyiinta ah xildhibaanada cusub wasiirada kuwa koonfur galbeed ganacsatada dadka aqoonyahanada oo hay-adaha kala duwan ee dowladda u shaqeeyo waxaa la yidhaahaa nin guntan baa loo gargaaraa horta marka hore annaga aan iskaalmayno si ilaahayna noo kaalmeeyo ilaahayna noogu naxariisto annaga aan isu naxariisanno walaalaha annaga waxaan u tari karnaa u tarno ninkii $2 haysta $1 ha bixiyo ninkii 2,000 haystana 1,000 ha bixiyo ha gaarsiiyo dadka walaalihiisa waxaa ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisana siiyo laakiin sida saadaasha iyo dadka ay sheegayaan baqdin waxaa jirta ah raxmada ilaahay lagama quusto ilaahay baan naxariis badan ka sugaynaa iyada oo dee aa ogtihiin oo laleeyahay roobka waa u dhamaadayba
markii aan laba maalin inta baxnay banaanka la tagay si niyadsan ilaahay lagu baryay ilaahay roobona sii waa la qaboobay biilaantina waa laga baxay laakiin roobkii beerihii iyo baadiyihii iyo abuurkii ku filnaa ma ahan mid karoo ka badana ilaahay ka toogayna haddan haddaan intaan qalbiga isu furno si islaamnimo ah dad muslim ahaan nahay qadarti ilaahay waan ku qanacsannahay wixii dhacaan aaminsannahay dadaalka annagan ku daraynaa laakiin haddaan intaan qalbiga isu furno si kalsooni ku jirto walaalnimo ku jirto muslimnimo ku jirto aan isu gargaarno oon isu garab istaagno wax weyn wey dowladda la sheegaayo waxyi kuma soo degaayo cirkana kama soo dhacayo dowladda waa dadka waay adinka waay dowladnimada wixii adinka aad suubisaan iyo wixii adinka aad nala qabataan yaa qabsoomaynaan annaga gaarsiinaynaa wixii dadkan ay bixiyaanaan dadka gaarsiin karnaa oon annagana aan wax ka qaban karnaa laakiin wax goonihoo anaga igu soo daadanayo ma jirto aniga waajibka isaaran waxaa waaye in si ilaahay og yahay diinta iyo culummadana ay sheegeen si qalbi furnaan ah oo lilaahi ah oo daacadnimo ah oo mas-uuliyad ku jirto aan dadka aan u gaarsiino wixii ay hayeen aana uguna shaqeyno ugu adeegno tii ayada ahayd waa ballan qaadaynaa kor iyo hoosna waa u qaylinaynaa meel kasta oo qayladaanada ay gaari kartana waa gaarsiinaynaa waxaana rajaynaynaa in laga baxo intaas markii laga tago annaga intaan sheegay waaye koonfur galbeed waxaa la yidhaahaa oyna tahaybo waa populationka ugu badan isteedyada soomaaliya maanta koonfur galbeed shacabka ku nool laba isteed isku daray hataa ayagaa ka badan ama waxa haysteen ama yaysan haysanin ninka ugu wax yar wuxuu haystaa wuxuu maanta iyo berri cuno kan ugu yar marka kan maanta iyo berri wuxuu cuno haystow tan berri ilaahay baad leedahay waa helaysaaye maanta kan aan wax cuno haysanin in la siiyaan rabnaa marka annaga aan isku naxariisano marka ilaahay naxariistiisa imaanayso mudane madaxweyne mar labaad soo dhowow waxaan jiro baahiyo guud oo siyaasadeed oo isteedka iyo shacabka iyo dadka uu mas-uulka ka yahay dowladda federaalka laga tabanayo adiga haddaa lagu soo doortay waa ku soo dhoweyneynaa waa ku faraxsannahay waxaan rajaynaynaa inaan noo cadaalad fashin waxaan rajaynaynaa rajadaanada iyo dadkan waxa ay kaa filayaan inay kaa helaan insha allahu tacaala mudane madaxweyne soo dhowow aada iyo aada u mahadsan tihiin dadkii iyo fuuddii kula jirtay iyo mas-uuliyiintii kula jirtay oo reer koonfur galbeedna saasoo kale aaday u mahadsan yihiin si guud waxaan baaq ugu dirayaa mar labaadaan rabaa inaan ku celiyo dadka reer koonfur galbeed meel walba ay joogaan ugu horeeyaan dadka hadda inta fadhiyoona arkaayo kuwa dibadaha jira kuwa hadda hurdaaya kuwa soo jeeda dadka walaalihiina ah xilliga waa sii adkaanayaa usoo gurmada ninka ugu yar hadduu isleeyahay wixii adiga aad dhiibta ree hebelaa la siinayaa asaga hasiiyo kii la dhashay wax weyn waay ayadana turkeeda wax taray mooda kii kale dad guddi ahaa la suubiyey culimo ah ganacsato ah dowladda qaar ka mid ah yaa joogo wixii taakuleyn oo la bixin kara ha la bixiyo xildhibaanada sharafta leh oo 77 xildhibaan ah intii waxaan codsanaynaa xaaladan adag lagu jiro inaad shirtaan isku noqotaan dadkiina gurmad u bixisaan haddii mishaarba uu jiro waa aaminsanahay inaad mishaar heli doontaan mishaarkiina dadkiina inaad ku sadaqaysataan sidaasoo kale dadka soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo waxaysta ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay meel walba oo soomaaliya dhibaato ka jirta u gurmadaan adduunyada iyo dowladaha iyo cid kasta oo awoodi kartana baaqaasaan u diraynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas
xirmada cusub ee 28 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha